Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. وحي هيت حل الجلبة أنا جانا وحاء هاي جبر قرحان عندما مدمدو تيم مدو قصل كيد كلا أرجع مرة ما يصير كرت قرح ذي ذا حتى وحاء ها من دعات قفل بوي جهر ما ذو السلام يشرع عرب تأسيتا في عام الله هل مالن هو يدي وحي نجي سيميل شوب بن مولا على بنوسو إبنيسي أنا جانا وحول بوقالية إن قاتان شعلهاي حتى هدي لعج بذنين أنا دنتي ذا ما هو يدي إيجاديسو markii dambe waxa soo aaday meelna naciida lagu iibiyo waxa dareemay hooyada inay la soconin ba ii oo hina ay qabatay waxa sameeyay garo qofa lugaha ku dhigay hooyada u maleeynaa hooyadeena ma aheen naxdin isku dhari qabeen sidoo kale haddana waxa arkay gabadhii lugaha ku dhiga markaan waxay tirnaa ma handocad iyo hooyada noo maleeyse doqonay mar dambe haddii imaad oo ku karbaashaya anigu isku wareegana isla hooyada xajii aad oo naxsan waxay iga hor imaaday labo qof oo waayeela waxay yiraahdeen gabadhaydi see tahay maxaa u malaynaa inaa lunta sooma haa hooyada iga maqan mii la raadinaysaan haa waan kula raadinaynaa nanacaan na qabso ilaan gabar yaraa tahay okay diyaar waay soo baxooyaa wada raadinaynaa bannaankii ii sii wateen inay afduubtaanay rabeen ugu dambeen waxaa arkay wax hooyaday u eeg markaasaa waxaan ku yiri hooy wataasaa na hooyada ma ahanana keen anigan waa hubay inay hooyaday tahay sababtoo aqaabkeedana waa fafahmay markii dambe waxaa dareemay hooyaday inay tiri gabadhaydii yaraa iga maqan booliisa xataa wacaya joornaalada lagu soo dhejiyo hadalkeedaa maqlay dhinacaana u soo baxay kuwaana albaabkii ii sii wadeen inay afduubtaanay rabeen iga leexda mandhocyaa shaatiin cune hooyadaa ku soo cararay lugaha ka taabta waxaa islaa hooyada waay markii saan u soo jeed alla hooya gabadhaydi see tahay ma fiican tahay oo ku xiisa wallaa markaasaa waxay yiraahdeen gabadhaada way luntay waana ku keenna hooy waa beentood inay afduubtaanay rabeen qisadaana hooyadayaa markii dambe uga sheekeeyey asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina.